43 macalin oo kamid ah macallimiinta dugsiyada hoose dhexe ee guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisa ayaa maanta degmada Sheekh loogu soo gabagabeeyay toobar ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta macallimiinta loona tayeyn lahaa culuumaha ay ardayda dugsiyada hoose dhexe u gudbiyaan. Toobarkan oo socday muddo 3 cisho ah, degmada Sheekhna uga socday macallimiinta ayaa waxaa soo qaban qaabisay oo sanadkiiba 3 jeer macallimiinta gobolka Saaxil u qabata hay'ad ka soo jeeda dalka Sweden oo magaceeda marka la soo gaabiyo la yiraahdo BYM fadhigeeduna yahay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Toobarkan oo socday muddo 3 cisho ah ayaa waxaa xiritaankiisii ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibrahim Digaale iyo mas'uul sare oo ka socday hay'adda BYM oo lagu magacaabo Master Jurudi iyo waliba gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh Maxamed Ibrahim. Waxaana ugu horeyn xiritaankii toobarkaasi ka hadlay Master Jurudi oo ah mas'uul sare oo ka socday hay'adda toobarkan fulinaysa ee BYM, oo isagu sheegay inay hay'ad ahaan toobarkan siiyaan oo kaliya macallimiinta ka hawlgasha gobolka Saaxil. Ujeeddada koowaad ee toobarka u bixiyaana ay tahay sidii ay macallimiinta gobolka Saaxil u noqon lahaayeen kuwa ugu fiican macallimiinta gobollada dalka Soomaaliland, iyada oo ardayda reer Saaxilna ay iyagana sidaasi si lamida ka filayaan. Really happy that you have been committed to this training and that you have gotten the best out of it. It's our hope and our focus that Sahel region should be the best educational sector in Somaliland. We want to see our children in Sahel region ahead of other regions. We want to see our teachers in Sahel region ahead of other regions. And for your information, this kind of a training that we are conducting currently. So this isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa isna ku dheeraaday qiimaha toobarkani u leeyahay macallimiinta, iyada oo looga fadhiyo inay aqoonta la baray uga faa'iideeyaan ardayda ay waxbaraan oo aanay khasaare ka dhigin aqoonta la baray. Toobarkan iskuma cusbin. Toobarkani waa toobarkii joogtada aynu ahaan jiray walba, ee aynu in badan soo wadnay oo mar labaad aynu jaanis u helnay in luuqadihii laynoo furo. Runtii waa waxaan gobollada kala dheernahay, waa nimco inoo gaara. Sidaas daraaddeed waxaa qurux badan dii nimcadaas, maadaama ana gobolladii kale inala qaban inaynu ka faa'iidaysano oo in budkaa faraha badan in layna geliyey. Ujeeddadeedu waxa weyaan in caruurtii aynu inaguna wax fiican gelino oo laga arko dadaalkaa wanaagsan inaga layna geliyey, waa inay caruurta ka muuqato. Sanadkan kulley dadaallo badan baynu sameynay guud ahaan gobolka. Resultskan imtixaanaadkana waxaan rajaynaynaa inaynu kaalin wanaagsan ka galno. Sidaas daraaddeed maamulayaasha iyo macallimiintaba waxaan ku buurinayaa inay sameeyaan update fara badan bisha ay fasaxa haystaana. Ujeeddada ugu weyn ee loo fasaxay horta waxa weyn cibaado. Macallimiinta iyo maamulayaashu meel kasta joogaan badi waa community leaders. Bishaas cibaadadeed inayna laga qayb qaato la doonayaa. Talabaad, waxaa muhiima macallinku mar walba inuu aqoontiisa update ku sameeyo. Day after day aqoontu way isbedbedelaysaa. Mowduucyo cusubaa lagu soo kordhiyaa education-ka maalin walba maalinta ka dambeysa. macallinka markaa waxaa looga baahan yahay xirfadaha casriga ah ee dunida iyo technology-ga horta inuu la jaan qaado meel kasta macallinku joogo. Maxamed Ibraahin oo ah gudoomiyaha waxbarashada ee heer degmo ee degmada Sheekh ayaa isna hadallo kooban oo halkaa ka soo jeediyay kula dardaarmay macallimiinta inay marka u horeysa alla kacabsi sameeyaan, maadaama oo ay fooda inagu soo hayso bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Waxaa kale oo uu Maxamed Ibraahin u mahad celiyey wasiiradda waxbarashada Soomaaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo uu sheegay inay bisha barakaysan ee Ramadaan fasaxday macallimiinta. oo ah bishii cibaadada, ilaahayna wuxuu noo keenay kownkan aan ku noolnay inaan cibaadaysano. Sidaa laajigeed ku talagalkii bishaa inaan kusii talagalno qof waliba in ilaahay caabudo, maadaama aynu fasax nahay. Halkan waxaan uga mahadnaqay wasiiradda waxbarashada sababtoo ah bisha Ramadaan bayna fasaxda, waayo bisha Ramadaan bil la shaqeyn maahayn. Waxaan kula dardaamay nafteediina fiidnaba inaan u guntanno bishaa barakaysan ee Ramadaan. Wixyoo kale aynu kala tagnayna aynu ubadkeenni gaarsiino. Dhinaca kale waxaa iyagana
isla maanta loo furay toobar la xiriira xuquuqda caruurta iyo gudiyada ay dhexdooda ka sameysan karaan 97 maamule oo ka mid ah maamulayaasha dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Saaxil waxana toobarka hirgelisay oo ugu deeqday macallimiinta hay'adda UNICEF waxana toobarkaasi oo socon doona muddo 10 maalmood ah isla maanta furay kana warbixiyay isuduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil Ibrahim Digale halkan waxaan ku bilownay laba cisho toor maamul tababarkii maamulayaasha dugsiyada gobolka ee hoose dhexe tiradoodu waxay dhantahay 97 maamule waxaana u furnay tababar ku saabsan howlaha xuquuqda caruurta mas-uuliyadaha gudiyada iyo mowduuc cusub oo la yidhaahdo child rights la yidhaahdo child for child oo in badan laga hirgelinayo dugsiyada Soomaaliland waa mowduuc aad u muhiima oo wax badan ka taraya tayeynta waxbarashada dugsiyada hoose dhexe waa barnaamij muddo lagu soo tijaabiyey dugsiyo waddanka ka mid ah haddana si caama loogu wada tababarayo marka tababarka wuxuu noo soconayaa wuxuu noo socon doonaa haddii la yidhaahdo muddo 10 cisha waxaa tababarka bixinayaa 4 trainer oo ah rag takhasus dad takhasus u leh waxaan sidaa istaraatiijiyad waxaan u soo jeedin lahaa maamulayaasha iyo maamulayaasha ka qayb galaya tababarkan inay joogteeyaan oo si fiican uga qayb qaataan محمد عبد الله صوفرستي تلفزيون كعالمي جي سومالي شانل مجلة بربرا